وأدركتان بهول يوغا عاشقا قلت ما انتو تاريخ تاي لابد بشي ديسمبر روح نكو سوغان حي مقالة تان قلت او فقال هانو شرطا دقمة بور ما 25 اما 30 كيلومتر اتليست ملاها او انا يو اه gurmad ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha dhibaatooyin jira awgeed xagga xoolaha waxaanu taaganahay wasaaraddii xaruntii wasaaraddu ay ku lahayd magaalada Tsimbuur ama magaalada Tsanqulsheed sorry xaqiiqatan wax dhibaato hadda aan la kulanay oo arqalada ka jira ma jiraan sidaa laajigeed maanta waxaanu rabnaa inaanu ka jago bedelano goobtan oo nu wareegno goob kale sidaa darteed maadaama aynaa jirin wax dhibaata oo cabashadii ayna soo gaadhsiiyeen ahayd laakiin aynaa jirin wax dhibaata oo ka taagan xagga xoolaha wakaa halkaasaanu dugannahay muddoba halkaasaanu ku sugannahay oo gurmadka dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee gobolka awdal aad baad nii salaamayaa oo aniga oo indhileh waad mahadsantihiin.